runtii waan ka xumaadaa tiktokga marka aan ku arko gabar isa soo qaawisay oo loof aad u fara badan loo saaray commentii aad u fara badan a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim a'uudhu billaahi minash shaytaan waxa ah gabar Soomaaliye ku nool waddanka Pakistan qaastay caasimadda Islaamabad waxa ahay gabar ku soo guursatay nin Pakistan waddanka Sacuudi Carabiya 2002 bisha 7aad koodeedii waxaan u dhalay 8 ciyaal 4 iga dhintay 4 ahaysto 2017 waddankan keenay sharciyi iyo deganaanshada aan Sacuudi ka haystin way ka kansalay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سابتي دي قالي قوحا دين لي سوحونا اكسن قلبنا اكسن هميونا اكسن وحكستي كوتاونا اكسن حكوري جينا دو عقمات قوما لنتا اتانا ومقالك السنة ودا كودا ودن تقو غريم بابد تكينا ساولو سعو تمان انتا افر مقال عبو لعاي سبسكرايب شاي سوك المقال كان لايك رمي ستين و the first day of رمضان مالنتي اوغو هريستي اي رمضان ومالن قميسة ايا مقال كان سوال دوايا اهن sida muqaalka ku saartay muqaalka isay waa laba qodob qodob ajeeb ah iyo waliba qodobka labaad waa gabar Soomaaliyeed oo dalkaasi Pakistan oo ku adoonsanaayo muddo 8 sano ah nin u dhashay wadankaasi gabadhaasi xoog lagu heesto ayaa hadda waxa soo duubtay muqaal qarsoodi ah ayadoo Janus ku heshay mobilkeedana muqaal ka duubto ayaa hadda umada Soomaaliyeed waxay u soo dirtay fariin aad iyo aad naxdin badan gabadha Soomaaliyeed markii mar walba la leeyahay warguurka ajnabiga iska dhaafa ajnabi faa'iido ma lahan inta badan waxay u maleeyaan in ayaga loo ogol yahay hadaba muqaalka kan ka daari doono waa gabadhan Soomaaliyeed oo ninkan Pakistanka iska adoonsana waa yaabaysa laakiin waxa ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya meeshii TikTok ee dag soo yaabaysa TikTok laga sheekin jiray oo la dhigi jiray xumaan baa lagu faafiyaa Soomaaliya TikTok mixishooto hadaw TikTok imika kishid waxa ka hor imaanayso gabar asturan gabar xijaab wadato gabar tusbax wadato gabar nishiid akhrinayso gabar quraan akhrinayso hadaba ramadaanka kaliya saacad ku jirnaaya xaalay buu ramadaanka bilowday haatan saacad kooban un baa ramadaanku dhex jirnaa durbadiibo gabdhiis qaabin jiray gabdhii ayagoo magaraneysa bila aan asturnayn macnaha muqaal soo duwi jiray waxa ay bilaabeen in he ay is asturaan الصلاة على النبي والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويستعجلونك بالعذاب ولولا هذا سؤال شو حياته مركا رمضان بإلى لك بقامية يا هرتوا في عنتين مربع دي أسطورتين لكن سؤال شو يودينا وحياته لو هذا ملاقيه قرباء إذا قصر معنا رمضان اللي بيدب القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هرت سومالي هو عجيب استاذ سيدو رمضان كو اركيسا نشيدوي قراني لكن مركي رمضان لغا بخو وخي لو لاوانايا هذا تيك توك وا دغا مركي رمضان كو ساعه ان كو جيرنو تيك توك وا دغاي غبدي وا كو انا تصبح لا وتا qarkood ee magarneysa waxay soo qaateen waxyaabo aan looga baranin ways asturan ma sha Allah horta gabdhaha Soomaalida mar walba ku amaanayeen in ay asturan Ramadaan iyo Ramadaan laan laakiin maxaa ku soo beegay Ramadaan yaani dadka qaar waxay aaminsan yihiin Ramadaan uu in dambi la iska qoro fiiri dambi mar walba la iska qora waa sax Ramadaanka waa fiican tahay in aad si fiican u gudato Ilaahay ka cabsato laakiin anytime hadaa san ahaa leedeen ka waran marka ana wallahi waxa uu jeclaa lahaabo in mar walba Ramadaan ay noqoto because lama arki lahayn qof qof kale caayo qof qof kale la dagaal hada fiir gabdhihi sidoo kale Soomaali TikTok waxay bilaabay markaa maadaama de heesi ay ka marmi karin Soomaalida moogta heesas ka duwanay waxay bilaabay inay quraan ku raaxaystaan wiil baa challenge aan u bilaabay waxa la tusi dadka sida heesaha iskaga duwan inay quraan iskaga duubi karaan heesaha waa erayo erey la sameeyo oo muusig la saaro waa muusigaas baa dambiya quraanka ilaahay markada ayaabo ma karnaysa ku raaxaysa karta sida wiilkaanu kaleeto marka soomaalida kala tiktok ku waalatay saaha sameeyaan heeso ka marmisin bal wiilka muuqaalkiisa ay sadaawana sida quraanka ilaahay ugu raaxaysanay وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. هذا كورن كذا ويل كاسي شد قرن كورا حسنا بالفير هس يقرن كذا ميو بهيا وامي بركة قف كست قرن كهجستو هذا هس قالند قرن كورا حس مغار كحجة وعد هذا اللي يابله قبل ده كان كذي ده وجي كذا خرسطي أي مغار كذا لسه كاسي قبل ده مدو سدس سنة ذلك باكستان تولو كتالو ذلك كاسي oo durdur ah waxa ku heesto nin u dhashay dalkaasi sideed caruur ay u dhashay meelaha muddo 8 sano 9 sano buu iska heystaa waa doonsanaya gabadhii dhibaato ku haya maadli karto hadii wax yar ay qayqayl soo dilaya hadaw gabadhii marka maadaama muddadaasi 9 sano uu moobilkii ilaalinayo waxa janis ku heshay moobil inay hesho oo ay soo dirto fariin la yaab leh fariinta ay soo dirtay ayaa u dhignaad seetan waxaan gabadh Soomaaliye ku nool waddanka Pakistan qaastay caasimadda Islaamabad waxaan ahay gabadh ku soo bursatay nin Pakistan waddanka Saudi Arabia 2002 bisha 7aad koodeedii waxaan u dhalay 8 ciyaal 4 iga dhintay 4 ahaysto 2017 waddankan keenay sharciyi iyo deganaanshaha Saudi ka haystay oo iga kansalay 3 sano oo ugu hayay guri meel gobol ah si dib laan ku noolay dhibaato badan ku noolay kulli taas mar dambe waxa wareysigeeda aan bixin hadii Ilaahay ka raal noqon laakiin haddirta waxaan rabaa in dawladda garab istaagto dhanka sharciga aad ugu dhibaateysanahay waddanka markuu keenay sharcigu ii diiday wuxuu yiri sharci ma siinayo mas'uulna kaama ihi een waxaan u cabday safaaradeedii safaaradan waxa dhahay waxaan qaw karno malaha ninkan visa uu diiday asaga ka tagtay waxaan rabaa in dawladda ii istaagto nin shakhsi intuu isoo wado waddanka ay keeno sidoo roob ila dhaqmo dhibaato bal in geesto haddana dhankii sharciga ii diido deganaanshadeedii ii kansalay iqaamadeedii ii kansalay halkan si dhibaato u badan oo ii geesto haddana waxaa jirta maxkamada noo socoto maxkamada ay socoto visa waa iga dhacday visa ma haysto ma awoodo qof shacabaan ahay shakhsi ah maama ah in aan dawlad la xisaabtamo ama aan qof shakhsi ahay ma istaagi karo dawlad horteed uma dhigi karo maxaa sidaa ugu qabatay maxaa sidaa ugu qabatay waxaan rabaa dawladda sharafta badan inay ii istaagto ninkan shakhsiga sidoo rabo inuu dhaqmaa waddanka sidciis in la iga qabto viisadeeda la iga qaado xaqayga xuquuqeeda la iga dhiciyo muwaadin soomaalina ahay in shakhsi isoo wato waddanka ay keena asagoon madaxweyne ahayn sidoo rabo ii galo ayaan daro waxaan rabaa in la ii istaago madaxdeeda inay ii istaagto dhibaatadaasan qabaa tan ugu weyn ee tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo xaqayga la iga qaado ninkan dhibaatadu iga geystay in lala xisaabtamo albaab walba ee garaaca dowladda Pakistan lala fadhiisto xaqayga la iga dhiciyo taasaan u baahanahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markii gabdhaha Soomaaliyeed leeyahay warguurka ajnabi iska dhaafa guurka ajnabi dhibaatuu leeyahay waa tan wax laga dhaxlo guurka ajnabi maxaa idin keenayo adigu wiil Soomaali ah oo la garanayo haddii dhibaato ku geystana dadkiisa la fadhiisan karo waa kaad gabadha amka waa la doonsanayaa dhibaato lagu hayaa ma hadli karto baaq ma soo dir karto hal mar bay mobile heshay halkii marna baaqaan soo dirtay hadda markada baaqaan kadib mobile-ka ay heshay ninka wuxuu ugu dhaftay og ilaa uu dilaa qasab waay markii gabadha ay hal soo duceeyo inuu Ilaahay ka soo saaro dhibaatadaasi caruur bay u dhashay waa doonsanayaa dhibaato ku hayaa ninkaasi waxaan noobla muqaalka muqaalkiisa xigaadiga waxa kale labada qodob commenting